dadka muwaadiniinta waddankaas markii laga soo tago Soomaalida saan ku sheegay markii hore macnaha waxa ku dooday marka Soomaalida meesha jooga aqoon waa leeyihiin xogaa wadankii waxa jirto wasiir oo waqtigii dawladii kacaanka ka soo shaqeynayay mar oo America tagay in macnaheedu ma aha marka inay kulligood wada aqoon leeyihiin macnaheedu ma aha laakiin dadka qaar ah waxa waaye dabcan aqoon laakiin marka kuwaas anaga noo soo laabtay kuwa aqoonta la macna nooma imaanin Soomaalidu waxay leeyahay qof kasta meesha jooga aqoon u laa laakiin xogaa maadaama second citizen uu yahay saas mumkin soo Soomaalidu waxa sheegtay in Soomaalidu in horumar badan ay ka sameeyeen diasporada waddanka Guardian qoraal ay sameysay waxay ku qiyaasay dadka qurbo joogta ay ku nool Europe 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo qof oo isku jira gabdho iyo wiilal dadkaasi tirada intaas la eg waxay ku qiyaastay boqolkiiba 70 in dadka shaqooyinka oo loo yaqaan workers ama shaqooyinka hoose in ay qabtaan aduun waxa leedahay qurbo joogtii waddanka ay horumar badan ka geysteen oo waxyaabo far badan soo kordhiyeen marka hadalkaas oo iskama hor imaanayo dad boqolkiiba 70 ka ah waddankaas shaqooyinka sida nadaafadda qabanay in waddanka ay ku soo laabtaan ay qabtaan shaqooyin heer sare marka taas misaameyn xunay keenay misaameyn taban بسم الله أحمدو سان أكسون هاي مركي أديك أحمد أهان أعتقده دل كلاتود أو المواطن عاد كأهين زديسن رسمي عن كأهين وأدكسون تا وحياة بريورتي شقوين كسكال معناه شقوين كليفلات أوسر وح بريورتي كوبات سكال ضدك مواطنين تودن كاس مركي لقصة تجو Soomaalida saan ku sheegay markii hore macnaha waxa ku dooday marka Soomaalida meesha jooga aqoon waa leeyihiin xogaa wadankii waxa jirto wasiir oo waqtigii dawladii kacaanka ka soo shaqeynayay mar oo America tagay in xogaa inuu shaqadiisiiba uu ka soo bilaawday hay'ad qof diblomaasiga oo political Soomaaliya waa dad aqoontooda markii loo fiiriyay ay hoos u dhigtay inay qabtaan shaqooyinkaas يعني مواد النمطة أقويانا ولكن مواد النمطة هو سوري واحد يجلس إن وزيرك وكنا أجنبي أجنبي كندا وزيرنا الصومال وكنا معناه إذا ما مركز إن كل وضع أقول ليه معناه إذا ما لكن ده قارة وحوا طبعا أقول له لكن المركز هو فأنا نوصل لابتي هو أقول طلع معنا نومي مانين الصومال العمسية دي قف كستم ماشي جو أقول لا لكن حقا ما دام سكن سيتيزن وياي ساس ممكن صوت ضد ساس وملنا معني دودي نحكوا سلينا يا أرت تواتم بقول كيو وترى عضو بدن مركز ضدك وحبرتي هذا غربة جوجنا تواتن وحوا ترد معناه تيدي برسنت صار بتدك وحبرتي تيدي أكلك تموت أنتوا عايشين كذا ضدك ماشي كل شيء مع ضدك أيوه 50 كوي ماشي listen tirada boqolleyga markii la raacday TD ka hartan boqolleydi sama marka TD aan reebtay TD-gaas waxbay garanaa tir sama aniga TD-gaas balas 20 lagu daray aniga 50 aaminsanaad baayda qurbaa markii la joogo qofku wax waa in skill leeyahay waa daasmin qof haduu skill leeyahay waa qof shaqay karo oo professional ah sama adduun qof aan skill lahayn lama tixgeliyo dadka Soomaalida waxa loo soo daray skill kale oo fiican maadaama xaq fursadii kii waayay dad fiican noo soo mid waa jirtaa horta waddankiiga aniga maxamed ahaan waxa waa faa'iidada ama opportunity maanta aan ka helayo Europe kama helaani Soomaa dadka noo yimaado boqolkiiba kale miyaa mise waxa dad ku jiro dad fiican noo yimaado waa ku jira mid aan ku sheega ani shalan ku dhaaba macni positive waa jirtaa negative waa jirtaa markaan eego dhanka positive-ka dhanka positive-ka aan eego aniga maxamed ahaan dhanka positive-ka wuxuu tira badan baa hada waa dadka ugu soo laabtana qaraab soo dhawaab saxabka u leeyahay positive-ka maadaama uu fiiriyay dadka noo yimaado waa boqolkiiba boqol waa dad fiican oo xogaa xagga sakan ka ahaayeen marka waddanka waa way toosi karaan doodaas ma qabtaa ما يدودات ما قبوا بس هرتا والفهمة قف أقوال لما يشوف سوق الفهمة واحد بدن وكبدلها معناه وحو سوكرنا أفكار أركتية وقروح بدن أقوينها كان معهن نيك بوات وين إنه قاتل كلية جامعات صباحا ما جامعات واحد كلية كلية وأنك لك أقوانت الصوح باري لقن كدلك سكجرو أنتو كينا كود باقي كرا وإحنا وكبدلي كرا لكن qof dad badan oo jaamacad soo dhigtay oo dalka macnaha ku dib u soo laabtay oo waa jiraan laakiin wali macnaha wixii loo baahnaa laga meedsan keenin waxyaabo ugu badan arkaysan waxa arkaysan dunida waxa la meesha ay maqaayadaha ku badan yihiin waxa ku yar ilbaxnimada ku yaraan meelaha maktabaadka iyo akhriska ku badan yihiin ilbaxnimada ku badan marka waxa arkay inay aqoontooda macnaha aysan badnayn waxa ku dareemay wixii soo kordhin oo kaliya ma adaa ku wata qaybta soo soconnaa u baahan tahay
inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jawhar